Arday gaaraysa 957 arday ayaa saaka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Kamidu waxa ay u fadhiisteen imtixaanka fasalka 12aad oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada dawladda federaalka Soomaaliya. Ardaydan oo iskaga kala yimid deegaanada gobolka Kamidu ayaa saaka u fadhiistay imtixaanka fasalka 12aad. Waxaana imtixaanka furay wasiir dawladda wasaaradda waxbarashada Galmudug Mustafa Cabdi oo ardayda u rajeeyay in ay ku guuleystaan imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare. Alxamdulillah salaatu salaamu ala rasuulillah salaamu alaykum raxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiyaha gobolka Kamidug iyo gudoonka degmada waxbarashada wasaaradda waxbarashada Galmudug iyo guud ahaan marti sharafta kale ee qaybaha kala duwan waxaan leenahay saaka waxay noo tahay subax farxadeed oo wasaaradda waxbarashada dawladda dhexe imtixaankiisana dugsiyeedka 2019-2020 guud ahaan laga daafurayo guud ahaan Soomaaliya gaar ahaan Galmudug oo hadda maanta ay u joogna Gaalkacyo arday kor u dhaafaysa 900 baa saaka u fadhiisatay imtixaanka gobolka Kamidug wasaaradda waxbarashada dawladda dhexe sanadahan iyo sanadihii horeba imtixaanka si guud baa Soomaaliya looga galaayay anaga ka Galmudug ahaana waxa noo tahay mid farxada ardayda sanad dugsiyeedkan u fadhiisatay imtixaanka waa arday waxa weeye ka badan sanadihii hore marka waxa taasna waxa la dhihi karaa waxbarashadii oo dugsiga sare oo aad iyo aad u korortay marka waxaan oran karnaa taasna mid guud ahaan farxad inoo wada ah runtii waxaan rabaa inaan ardayda iyo bulshada qaybaha kala duwanba aan halkan u jeedayo waalidiintaba in waxa weeye waxbarashadu ay tahay laf dhabar loona baahan yahay in lagu baraarugsanaado ardaydan waxaan oran lahaa runtii saaka ardayda guud ahaan u fadhiisatay sanad dugsiyeedka dugsiga sare iyo guud ahaanba in waxa weeye aysan waxbarashada halkaas aysan uga soo harinin oo ay halkaas ka sii anbaqaadaan waxa idin leenahay hambalyaad leenahay dhamaantiin guul baa idin rajaynaynaa waxa idin leenahay waxa weeye maanta waa dhamaantiin baa farxadda iyo hambalyaada ay la qaybsanaynaa maamulka gobolka iyo ka wasaaradda waxbarasho ahaan Galmudug iyo guud ahaan madaxda sare ee dowladda Galmudug waxa idin leeyahay hambalyo markoowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad u mahadsantahay intaanta wasiir adigoo raaliya ana mahadsanahay kala gudoomiyaha gobolka Kamidug Cabdiraxmaan Cali Diri Isxal oo goobta ka hadlay ayaa ardayda u rajeeyay inay ku guuleystaan imtixaanka fasalka 12aad waxa uu sheegay in guul weyn ay u tahay in gobolka Kamidug ay ka galeyso arday gaaraysa 957 arday waa munaasabad weyn ee dowladda federaalka ah imtixaankii sanad dugsiyeedka 2019-2020 ee natiijadii u dambeysay la gelayo gobolka Kamidug qaybaheeda uu ka bilowday degmada Gaalkacyo xaruntii Cabdullaahi Isaan taaganahay runtii waa maalin annaga gobol ahaan farxad gooniya noole waa maalintii u badnayd ee sanadkii u badnayd ee ay imtixaan u fariistaan ardayda gobolka Kamidug nihaaya ee federaal ah ee 750 aan marayno waxaan oran karnaa waxa soo kordhay waxbarashadii waxa la fahmay muhiimadda ay leedahay waxbarashadu waxaan jecelnahay sanad dugsiyeedka dambeeto inay ka bataan oo 1700 gaaraan waxaan u hambalyeynayaa ardayda imtixaanka galeysa waxaan leenahay guul baa rajaynaynaa sida imtixaanku yahay ee dawladda ugu talagashay in loo qaado ugu gala maxamed muxiidiin saxan soxo shabelle tv Gaalkacyo